dadka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa cabashooyin ka muujinaya xaalufin lagu hayo dhirta iyo liba dabargoon la sheegay in lagu wado durjoogta ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyana Maad Faarax ayaa warbixinta warkan markale inoo soo diray. Kooxo caadeystayaal ah ayaa dabargooyin ba'an ku haya dhirta qoyan ee ku taala deegaanka Oodweyne ee gobolka Daadmareed, sidoo kale qaar ka mid ah ugaadhi duurjoogta ahayd ee ku harsanay deegaanka Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo Oodweyne, ayaa dabar go'day kadib markii ay dhibaatooyin kala duwani soo wajaheen isla markaana ay dowladdu waxba ka qaban weyday. Waa kan guddoomiyaha deegaanka Beerato ee Oodweyne, Cabdilaahi Cali, oo marka hore ka hadlaya xaalufintan dhirta ee deegaankaasi ka socota iyo biyolaan halkaasi ka taagan. Roobabkii guga marka la eego wadada guud ahaan way ku yaryihiin. Ha imikadan aynu joogno, maantadan aynu joogno, Beerato waa loo dhaaminaya. Wadada burca ka qaaday biyaha ayaa geynaysa Beerato. Arrintaasi way jirtaa, ha iyadoo markii hore intaan abaartuba ina taaban, iyada oo dadkaba dhuxusha lagu qaatay oo ka 300 neef ari ahaa lehi, wuu odhan jiray waxaan ku beegayaa qayilka, ayaa maanta markii abaartii ay dhacday 300 uu waayey. Dee bahashii banaanka ugu sii baxayba oo dhirtii waxaa suuqayaa, waa la jarayaa. Wax alla waxa dhuxul Soomaaliland yimaaday iyo Soomaaliyaba waxay kay soo guuraan gobolka Oodweyne. Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysay guddoomiye ku weydiinaya waxay tahay, ee warbixintiida aan uga socday, deegaanka aad joogto ee la yidhaahdo Beerato ee Oodweyne iyo ilaa burcaynta u dhaxaysa, waxaa joogay ugaadh kala duwan oo tiro badan. Ugaadha guddoomiye waxaa ka mid ah bahashii la odhan jiray Cawsha oo geeska Afrika iminka la aaminsanyay inay kaga nooshay deegaankan Oodweyne iyo burcaynta u dhaxaysa Garnuugta iyo bahasha loo yaqaano Deerada iyo ugaadh kalo tiro badan oo ka mid tahay Jugleyda, baalka loo yaqaano Salabmadlaha, iyo xayawaan tiro badan oo xitaa maska ka mid yahaydii. Guddoomiye, bal ugaadhii duurjoogtahayd deegaanka ku dhaqnayd abaartiisa uga soo badbaaday iyo xaaladeeda guud bal ka warbixi. Way jirtay horta ugaadha, aada bay joogi jirtay. Weliba Deerada iyo bahasha la yidhahda Garnuugta ayaa deegaanka aada ugu badnaa. Hadda way soo duugtay taasi, waxway ka baxeen, oo weliba Deerada oo kale abaartii waxway ka baxeen, laakiin way soo duugtay. Inkastoo xilligii jilaalkana aada iyo lafteeda ay dadku ku dareen geedkan ay shaqayaan oo kale ay habeenkii tuushasha caadad ku qaban jireen, laakiin Cawshii, anigu Cawshii waxaan ku hubaa marka horeba iyadoo yar waxaan hubaa laba midh inay soo horta laba midh baan imkantii abaarta dibadeedii ku arkay banka aruuriyaad. Xayawaankii kalena waxba ka noolnool, laakiin de Soomaaliland waxyaabo badan baa isdhex qaaday oo shirkado fara badan oo wadanka iminka soo galay ayaa jooga meeshii ku habsaday. Shirkadan la yidhaahdo Shidaal Baarista, sharaa'ig fara badan ayaa wadankii jooga, qalab casriyana waa la adeegsanayaa. Marka ugaadha lafteedu haddii aan loo samaynin maxaan ku dhahdaa xaynta yar hadhay, haddii aan loo samaynin xeryo, dee waxna tuushashkaasa lagu qabanaya iyo baabuurta gulubada waaweyn leh habeenkii meelaha leh waxbaan baadhayna, waxna reer miyigiiba ayaa iyaguna dhinac ka masaarifsanaya ka cunaya. Guddoomiye, markaa qodobaad ka dhawaajisa waxaad tidhi in ugaadha intii kale way badbaaday uu waxba kasoo duugay, laakiin bahashii Cawsha la odhan jiray waa dabar go'day baad tiri. Markaa ma waxaad deegaanka bahashii Cawsha la odhan jiray way ka dabar go'day? Horta sidii aynu wada ognahay, marka horeba Cawshu waxay ahayd xayawaanada u nugul abaarta, ee abaartu markiiba ay taabato. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo gaadhooto banka Tuuyo maraya, bankan Aruuriyaad maraya, aan arkay 12 xabadood oo Cawle oo dhaqaaqi kari waayo hayaanahoo ku socda hawdu. Intan istaagay baan garaacay wasaaradda deegaanka, bahashii meeshii inay ku leeatay oo abaartii ay bartii ku leeatay ayaan filayaa. Marka waxaan filayaa haddii ay wax ka soo doogeen, wax yar baa ka soo doogay. Guddoomiye, ilaa adiguba xil baad haysa, xil qaran baad haysaa, in xayawaanka xil baa inaga saaran, dad Ilaahay abuurto, islaamo baynu nahay, mid awoodi kari wey dadka adigaa ku qaado inaad beeratiba geyso, aad meelaha raashin ku siiso inta abaarta laga baxayo, ilaan siirin oo harun bay noqon lahayd. Saacadda aan la kulmay way yara xoog bay ahayd oo yaaday markii aan gaariga joojiyey oo maan qabqaban karaynin, laakiin waxaan arkayay inay hayaan tahay oo itaalkeedu daran yahay oo aanay sidii magaranaysaa hore xoog ahayd aanay ahayn. Waayo guddoomiye, fariinta u dambeysaad soo jeedin lahayd ku saabsan xagga deegaanka iyo duurjoogta?
waxaan soo jeedin lahaa in loo gurmado in loo gurmado oo loo sameeyo saareyaal iyo meel ay biyo ka cabtay iyo dhul xiran mahad farax kalsan tv magaalada burco